بسم الله الرحمن الرحيم كلنتو وعنا وناسن داود يالكسو دوادا واركها قميدي يقود بدا آندين ديارنا وحا كاميدا داقال علوس وقصة لدولاد كمقالات دوسن مرابي مدحيناها قل مدو قرقار وعيدما قلب كسيديا سماليسي سي أمر دقدقا دولاد دا كينيا وشيك وين كموجيس إن ديارات أي ليدا هلقو سور دا كونفور قلبيد إيادو ندقدين قدير تسمالي باش عالم كو باريتان كارين تاسي كوهاولان قبر حوغان او دولاد فدرالك سومالي او ديرت ديارات دي كوبر برت برداله او اي كودن تنددي سوغو جير كينيان يا سومالي وري سعيد يوسف الله ان حريسته او مانتا لوغو اسن مقدشه كدي ماركينن هوبيسن او ديلي مدخينها بونتلان او كو دواق اني كااد كاادين شبكات كاتيسن اورده داعش يا الشباب دولاد سومالي امام ملك بونتلان او شاعي كيسا صار له كورونا فايروس يا شينها او وركل سو ساري fadlan hadii aad ugu cusubtahay subscribe the channel kan haaga media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale hagaag markaana warkii ofisada waxaan ku bilaabayaa magaalada Bardaale oo ay ka hadleen diyaarad ku soo dhacday Soomaaliya iyo Kenya diyaarad sidii agab caafimaad oo lagu talagalay ka hortaga coronavirus ayaa shalay waxay ku dhacday magaalada Bardaale ee gobolka Bay ee Soomaaliya inkastoo aan si rasmi ah loo ogeyn sababta ay diyaaradan u burburtay waxaana soo baxay warar sheegay in la soo riday lix qof oo diyaaradda saarna ayaa geeriyootay sida uu sheegay wasiirka gaadiidka ee dawladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Salaad Omar dadka dhinta ayaa waxay isugu jiraan muwaadiniin Soomaaliya iyo kuwa Kenyan ah dawladda Soomaaliya ayaa ka gaabsatay inay ka hadasho sababta ay diyaaradda u soo dhacday saahate wakaaladda wararka Reuters ayaa sheegtay in siyaasi hore wasiirka gaashaaniga ee Soomaaliya ay wareesteen isla markaana isna u wareestay qof ku sugan degmada Bardaale oo goob jooga ahaa loona xaqiijiyay in diyaaradda ay u muuqatay mid la soo riday diyaaradda ayaa ku burburtay meel u dhow garoonka diyaaradaha Bardaale xilli ay isku diyaarinaysay inay caga dhigato garoonka kooxda Al-Shabaab oo xiri la leh Al-Qaacida ayaa ku sugan aagga ay diyaaradda ku dhacday inkastoo magaalada Bardaale ay gacanta ku hayaan ciidamada dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa Ethiopia lixda ruux ee diyaaradan ku dhimatay waxay isugu jireen duuliye ku xigeen injineerka duulimaadka duuliye tabar u socday iyo laba ruux oo shaqaale ka ahaa diyaaradan sida uu Reuters u sheegay wasiirka gaadiidka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Salaad Omar shan kamid ah meydadka dadka dhintay waa la helay ayuu yiri wasiirka Salaad ayaa intaa ku daray in goobta uu ku burburtay diyaaradda ay gacanta ku hayaan isla markaana ay u direen kooxo baaritaan oo arrintaasi ku hawlan wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa war ay ka soo saartay diyaaradda ku dhacday Bardaale waxa ay ku sheegtay inay dhinteen lix ruux oo isugu jira Soomaaliya janib wasaaradda ayaa sheegtay in dawladda Soomaaliya ay baaritaan ku hayso sababta keentay in diyaaraddan ay soo dhacdo iyadoo shidid saxnad isugu jira dawooyin isla markaana ku socotay degmada Bardaale ee gobolka Bay wasaaradda gaadiidka ayaa waxay sheegtay in diyaaraddu ay lahayd shirkadda African Airways inkastoo ay gargaar caafimaad u waday deegaanka ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya iyadoo tacsiin loo diray dadkii ku noqday shilkaasi waxyeelada Cabdirashiid Cabdullaahi Maxamed oo mar soo noqday wasiirka gaashaaniga Soomaaliya ayaa wakaaladda wararka Reuters u sheegay in uu la hadlay qof ku sugan goobta ay diyaaraddu ku burburtay kaas oo uu sheegay in diyaaraddu ay markii hore damacday inay caga dhigato laakiin ay ka wareegtay isla markaana ay gashay wareeg labaad kadib markii ay aragtay xayawaan duurjoog ah oo wadadii diyaaradda caga dhigan lahayd xaniban kadib waxaa goob joogayaal ay sheegeen in diyaaraddu ay muuqatay mid gantaal lagu dhuftay oo garab ka mid ah garbaheeda lagu dhuftay walaal ma jirto waxa hawl ka soo baxay Al-Shabaab ama ciidamada Ethiopia oo deegaanada ka ag dhow madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani oo wali ku sugan magaalada Qardha ayaa ka hadlay xaaladda ammaan ee maamulkaasi gaar ahaan dagaalka ka dhankaha kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish Saciid Dani ayaa sheegay in howlgalladii ugu dambeeyay ay fuliyeen ciidamada ammaanka Puntland lagu gaaro guulo isla markaana lagu burburiyay shabakadaha ay leeyihiin Al-Shabaab iyo Daacish oo wali ku xoogan dhulka Buuraleyda ee gobolka Bari sidoo hadalka u dhigay madaxweynaha Puntland sidoo kale wuxuu tilmaamay inay nolosha ku qabteen xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo Daacish oo haatan gacanta ugu jira ciidamada sida gaarka u tababaran ee maamulkaasi madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale wuxuu carabka ku dhuftay inay xoojiyeen amniga magaalooyinka Garowe, Boosaaso iyo Galkacyo si looga hortago falalka liidiyo ku aa nabadgelyada ee ka dhaca halkaasi
دني أيها حسي إن مامول كيسو وقوان كقاري لابد آنتانا قوان يهي هرمركا إيو أمنيقا وحانا وشيغي إن إسبت بلاران لغو سميي قرشها أمنيقا إي ديغانادا بنت لان وقودان بيان وحسوها والقاضي شقاقات دوان كردعدي ديغان كتريغو ويقوبال كمودو كدي مركي ملشياد هوبيسان أولا شيغي كرتسين عيد مودا بنت لاني قل مودو أي كود دقالامين ديغان كاسي waxaanu shacabku ugu baaqaynaa inay goosow meel u soo jeestaan dhibaato walba oo shacabka soo gaarto ayuu yiri madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani Allah uu naxariisto waxa maanta magaalada Muqdisho lagu aasay wariye Saciid Yuusuf Cali oo ka mid ah saxafiyinta magaalada Muqdisho isla markaana u shaqeynaya TV-ga Kalsan oo xalay nin hubeysan oo toray ku dilay Allah uu naxariisto Saciid ayaa maanta janaasad waxa lagu la tukaday magaalada Muqdisho waxaan aaskiisa ka qayb galay saxafiyiin iyo sidoo kale ehelka uu ka geeriyooday wariyahaasi Allah uu naxariisto wariyahan ayaa waxa lagu aasay degmada Hilwaah ee gobolka Banaadir Allah uu naxariisto wariye Saciid Yuusuf ayaa waxa dilkiisa uu ka dhacay xaafada Saypiano ee degmada Hodan waxana la sheegay inuu geystay nin mindisitay mana cadda sababta uu dilay iyo waxa kala dhaxeeyay isagoo u geeriyooday dhaawaca toorida oo afar jeer lagu dhuftay ehelka marxuumka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in wariye Saciid uu caawimaad u fidinayo haweenay oo ninkan toorida wata oo la sheegay inuu cabsanaa markaas uu bursanayay ama uu ceyrsanayay sida darteed waxaa la sheegay in dabadeed uu Saciid halkaasii dhaawac ka soo gaaray isla markaana afar toorida uu ku dhuftay ninkii hubeysnaa ciidamada amaanka ayaa sheegay inay gacanta ku soo dhigeen ninkii Saciid dilay Saciid ayaa daadiis u heesay don jir waxaan uu ka tagay laba caruur ah iyo xaas Allah uu naxariisay Saciid ayaa waxa warbixin uu ka diyaariyay macallin iskuul oo lagu dilay degmada Afgooye shalay waxaana goobtiisa shaqo uu ka baxay labadii duhurmo maalintii shalay ahayd Saciid ifka waxa uu uga tagay sida aan hore u sheegnaba laba caruur iyo xaas naxariistii janna eebaha ugu deeqo wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya gaar ahaan duleedka magaalada Dhuusamareeb in halkaas uu ka qaraxay dagaal xoogan gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Qalanqaale oo dhaca galbeedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug dagaalkan ayaa u dhexeeya laba maleeshiye beeleed oo ku wada sugan halkaas kuwaasi oo isku haya arrimo la xiriira dhul daaqsimeed qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in dagaalka la soo adeegsado hubka noocyadiisa kala duwan marhaantaana uu sii xoogaysanayo ma cadda ilaa hadda qasaaraha dhabta ah ee ka dhashay dagaalka oo wali ka socda deegaankaasi xaaladda ayaa haatana mid kacsan iyadoo wararka qaar ay sheegayaan in dagaalku ku sii fidayo tuulooyin dhowr ah oo deegaanka Qalanqaali ee gobolka Mudug ee gobolka Galgaduud u dhow aan iraade maleeshiyaadka diray ayaa maalmihii la soo dhaafay isku hayay ama isku horfadhiyay deegaanka kuwa oo isku hayay dhul daaqsimeed madaxweynaha maamulkaasi ayaa waxa uu amray in ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ay ku baxaan deegaanka isla markaana ay xaliyaan dhammaan beelaha halkaas ku dagaalamaya gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa waxa ku soo laabtay dagaal beeleedyo u dhexeeya maleeshiye beeleedka deegaanada wadaga kuwaasi oo inta badan isku qabsado arrimo la xiriira dhul daaqsimeed wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa waxay shaacisay in 48 saac la soo dhaafay guud ahaan dalka laga diiwaangeliyay 34 xaaladood oo cusub oo COVID-19 ah tabeetan ruux ayaa ka bogsay saddex qofna way u geeriyooday sida wasaaraddu sheegtay wasaaradda caafimaadka daryeelka xukuumadda Fawziya Abikar Nuur ayaa cadeysay in 26 ka mid ah bukaanada la xaqiijay ay rag yihiin halka 8 kalena ay haween yihiin 27 ka mid ah bukaanada cusub waxaa laga diiwaan geliyay gobolka Banaadir halka 7 kalena laga helay Puntland xaaladda COVID-19 ee gudaha Soomaaliya laga diiwaan geliyay ayaa gaartay 746 qof waxaa bogsay 61 ruux halka 35 ruuxna ay u geeriyoodeen cudurkaasi fadlan hadii aad nagu cusub tahay subscribe the channel kan haga media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale hagaag markaan qodobkii dibadda ama akhbaaraadkii dibadda madaxweynaha dalka Venezuela Nicolas Maduro ayaa sheegay inay gacanta ku hayaan laba ka mid ah ilaalada qaaska ee madaxweynaha Mareykanka Donald Trump sidoo hadalka u dhigay waxa uu sheegay labadaas qof ay ka mid ahaayeen dad loo soo xiray isku day afgambi oo lala damacsanaa dowladdiisa oo la fashiliyay madaxweyne Maduro oo hadalkan ka jeediyay warbaahinta dawladda ayaa tilmaamay in mid ka mid ah laba nin ee u dhashay Mareykanka u kartay inuu ka mid ah koox loo qorsheeyay inay farageliyan ku sameeyaan dalka Venezuela qorshahan oo shalay dhacay ayaa waxaa la sheegay in ciidamada dawladda Venezuela ay dileen koox caloosho shaqeystayaal oo doonayay nooca markaas inay dalkaasi ku sameeyaan markaas afgambi 8 ka mid ah kooxda ayaa la sheegay in la dilay halka laba kalena oo dhalata Mareykanka gacanta lagu hayo.
لنا عكله وقدم بيننا شينها يوم مريكان كحيسة أول حسايا عركاسي جارزة والبهين تقارن كشينها يا سوكل وجوجب يعني سي هذا الكسو يروح جيا رماه بدم مريكان كماك بومبي كاس وتباح يي إن كورونا فيروس وكسو أم كميت كم ذا شيء برد الشينا وحنا الشين وهذا كاس كتير مامي مدمل أوله وحقيقة كفوق ماك بومبيا يا حد يشلا هيد شيء أما الضرر هيد يا واحد والشين عديمه ووين وهايان وموجين سين كورونا فيروس وكسو أم كمان شبار كويا لما مقال هذا ووهان يا قبل كهواي يا وضن كاس الشينها قد هان عاو انت يكوز افميري يا وركي هابيني هاي قميدي تنوى عين كاني وكاليه نبت قليو